waxaad moodaa xukuumaddeenna maanta inay mucaaradnimada u aragto cadow, inay aragto mucaaradnimada. Laakiin mucaaradnimadu cadow ma ahee, waa qayb ka mid ah siyaasadda dimuqraatiga ee xalaasha ah ee ay ummadin leedahay. Waa qayb lama huraana, sida qaybta muxaafidku ay tahay lama huraan u tahay. Dowladdu, xukuumaddu waxaad moodaa inay cadow u aragto mucaaradnimadii. Haddii ay colaadii soo gasho markaa siyaasaddii, jawgii siyaasiga ahaa waddankii, markaa ammaankiisi iyo nabadgelyadiisi iyo wada lahaanshihiisi, iminka laga hadlayay meesha uu ka baxaya, waxyaaba aada iyo aada warwar badan ayaa arrintaa ka dhalanaya oo kaba dhashay. Jaraa'idka maanta waxaa headlaynadooda qaarkood ku yaala in Faysal Cali uu sheegay in heerka u sarreeya xukuumadda looga soo hanjabay, waxa weeye waa hogaamiye mucaarada oo xalaala oo dimuqraadiya oo distoria, weeye. Sida muxaafidka iyo wasiirada iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo kuraleenka iyo waxaasi ay distoor u yihiin, ayuu hogaamiyaha mucaaradkana distoor u yahay oo uu sharci u yahay. Wuxuu sheegayaa jaraa'idka maanta ku qoran in heerka ugu sarreeya xukuumadda maanta looga soo xajiyo, sheegayaa